waxyaabaha la meeyo salaadda ka tegitaankeeda ayay u arki jireen inay gaalnimo tahay. qur-aankuna meeluu ku ishaaray salaadoo laga tago inay gaalnimo tahay. sidaas daraaddeed baa sida raajixa waxa weeye ruuxa salaadda ka tegay islaam ah, islaamna lagu tirin maayo. hadduu dhintana salaadul-janaaza lagu tukan maayo, masaajid ayaan lagu soo lugeynin. intuu caafimaad qabay oo uu noolaabuu ilaahay masaajiddiisii garan waayey, hal maalinna uusan u sujuudin allihii abuurtay. markaasaa markuu baktiyey baa inta baktigiisii lasoo qaadaa masaajidka lala soo aadaya, waa in meeshii kale la geynaya la geeyo, laakiin masaajid ma keeni maayo, salaatu janaazana lagu tukan maayo, qubuuraha muslimiintana lagu aasi maayo, qubuuraha kaniisadaha lagu aasaya, ama meel bannaan haddii la heli karayo meel bannaan baa layskaga aasaya, laakiin qubuurta muslimiinta lagu dari maayo. hadduu dhinto lamana dhaxlo isaguna wax dhaxli maayo, laana waa murtad. gaalnimo kala loola dhaqmaya. gabadha muslimada ee salaada tukato ma qabi karo, xadhigna isuma hayo. warwarkaas si fiican u dhegeysta. qur-aanka sida uu tilmaamayo waa sida, axaadiista nabigana sal alay wasalam sida ku cad waa sida, taariku salaadku inuu gaal yahay. rasuulkana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu yidhi diinta yar in yar baa looga tegi doonaa, waxa ugu dambeeya oo diintiina ka mida ood ka tagtaanna waa salaada buu nabigu sal alay wasalam. ruuxu mar hadduu salaadii ka tegay wax diin oo dambe ku laaban ma jirto, stagekii ugu dambeeyey ayuu ka dhaqaaqay, rag ahaada dumar ahaa. sidaas daraaddeed baa lagama maarmaan ah in la ogaado ruuxii ilaahay wax ka doonayo wax kalood ka tagtaba salaada ha ka tegin. khalad kalood gashaba khaladka aada galaysa ayuusan salaada noqonin ka tegitaankeeda, maxaa yeelay inta kaloo dhan rajaad leedahay, inta kaloo dhan rajaad leedahay, xataa haddaad soomka ka tagta rajaad leedahay, laakiin haddaad salaada ka tagto adoon salaad tukanaynina aada dhimato rajo ma lihid. adiga iyo fircoon iyo qaaruun iyo haamaan iyo wax alla wixii jin ahaa iyo gaal ahaa isku meel baa laydin keenaya. sida nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalinta qiyaamada marka laysu keeno addoommada laysu keeno, nabiga waxaa la odhanayaa sal alay wasalam kac ummaddaada soo madha la odhanaya, soo kacays ummaddaada dadkan ka soo dhexsaar. markaasaa waxaa layidhi nabi ilaahay seed ku garanaysaa ummaddaada, intaasoo khala aadam intuu dhalay, maalinkii ilaahay aadam uu abuuray ilaa adduunka intuu ka dhammaanayo intuu aadan dhalay, oo mid cas mid madow mid maariina kulli isku dhex jira, seed ummaddaada ku garan baa la nabi allow. markaasaa wuxuu nabigu sal alay wasalam bal ka waran farda iyagoo dhan wada madow ama wada cad, iyo farda qoobabka keliyata astaan ku leh, lugaha keliya astaan ku leh, iyo wejiga, hadday isaga kaa darmadaan soo kala garan mays. haa ummaddaydu wuxuu yihi nabigu sal alay wasalam meelihii ay ka weyse qaadan jireen ayaa iftiimaya, sidaasaana ku garan doonaa bu nabigu sal alay wasalam. aan su-aala wayaan weydiiye ninka aan weligiina weysaysan weligiina sujuudin, maxaa lagaga soo dhex qaban doonaa ummadaha naarta loo sii wado? yaa maxaa astaana lagu garan doonaa? astaan ma leh, calaamad ma leh, dalaba la raacin doona. waa sida xadiista nabiga ka muuqata salawaatu rabbi wasalaamu calayh. waxba markayaan warka laynoo dabcinine xaqiiqada jirta ay waxa weye taariku salaad wax dheef ah iyo wax nasiiba oo diinta islaamka dhexdeeda u yaala ma jiro, hadduu nin yahay iyo hadduu dumar yahay. hadduuna ruuxu salaada tukaynin dumar uu yahay, ninka qabaayi waa inuu faraha ka qaado. hadday haweenay tahay ninka qabaana wuusan tukanaynin, tuka waa inay tiraahdo, hadduu tukan waayana waa inay banaanka mariso. wax badan baad wadaaddo masaakiina boorsada u tuurto inay kaasoo kale maad boorsada u tuurtaan. ya wadaaddo iska masaakiina tukadaa la sheegaya inaad boorsooyinka u tuurtaan, billaahi calaykum kaasoo kale maad boorsada u tuurtaan. kaasoo ninka mudan in boorsada loo turo la yidhahdo ama soo tuko ama haddii kale tanilow banaanka mar. waxaana shaki ku jirin ilaahay subxaana wa tacaala inuu mid ka khayr badan kuugu bedelayo, laana nabigana wuxuu yihi sal alay wasalam man taraka shay-an lillaah cawadahu allahu khayran minhu, ruuxii shay ilaahay dartii uga taga mid ka khayr badan buu ilaahay ugu bedelay subxaana wa tacaala.
مين تخير بدو كونه يسمى إلهي يقوم بدلها تارك الصلاة حاس حول نقوله تارك الصلاة يوسف كله بجنانه يوسف كأفين خاصة منك ورك كم مغلا وحوي إنه الصلاة بإنجليزية منك أرى يحس كيسيو تكنزة إسكفر فرصة لغيري ماي سفر فرصة معيدة معناه يا صلاة روحي إنكرا أما كتشس تيسا أما شرعي الدين الإسلام كقرب كمدة كتشس تيسا إسوغو أغينا الدين تسوكتي مركز الدين تكبحية حتى أبو مسلمة قل أب الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتبروا قد كفرتم بعد إيمانكم كوامنا كوام صحابة النبي كتشس تيسا صلى الله عليه وسلم صحابة النبي وحشك شيئا وأن من هنقولوا وين أوه marka cunta timaado waan imaan guri weey markuu dagaal yimaadana waan imaan filayaa waxba iska ma celiya yaani waxba waan imaan dabaaci badan waxba saxaabadi ku sheegeen ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu soo dejiyay warma allah iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa ku jeesteesaysan ma aayadaha ilaahay baad ku jeesteesaysan oo ku ciyaareysa waxbaha cudur daarmina waad gaalowdeen bale صلاة الروح كتشس تيسا كي أن تكلم وبنانك إسكمرا وقالوا يللي نينك صلاة كتشس تيسا إسكفر فور الصلاة قال النبي سبحانه قد على إساك حيالي إله سبحانه وتعالى عيد القرآن كو كعدي المستهزئ بآيات الله تبارك وتعالى وبفرائض هذا الدين لا شك في كفره ساس دراد كاسو كره إنو قوان مسلمون تكتأو ننقو نقضو أو سحرون مهبونا منفعنا وأنا المرك استعماشه أود هذا أنت أبو بدن سيو أتو كذا ولدكم حيا الله فرما أود فرما بدن بتشرته وأد استعماشان واختي أنا قارك ولا دوب بهنتين ولا دوب أنا أتكي أدتين أود هذا استعمال مرك وح كربته أما هول كربته أود وح تشرته يعني أنا جوه هاي السنة